وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. سود وضو لكس أرويل كيجي أها سود واو تلمريرة دلمر هبر معاه سود واو ما شاء الله فيصل دلمريرة لما انتي اسماعيل سود وادا سود وادا دلمر مدالي والله ما شاء الله هليي واطه هليي والدني وكاس انت كلبين هابر معان دلمر ادبك وسلامه يا وعليكم السلام ورحمه الله ولالو عبد القادر وليست دمانتين سود وادا أحمد يا عبد العزيز يا دمانتين وأنا سلام يا ولال يا سود وادا عبد الرحمن إن شاء الله مركان كبحه أيان محيتي ماسيتي صودر مركز أن كلها الله يهدي إلى هيراه بإذن الله إن شاء الله وحير إنتا صوبة غنيسانة سوغايا من مقرا قف كاس أدبكو سلاميا ولا القالي سيروكلي وقف سلاميا مقعا صور راعي إن شاء الله من مقرا تيم وابرنتين صو مركا قرال سوغري سمقعا صور راعي أستراليا ما شاء الله ما شاء الله أدمك وسلام يا باي أدمك وسلام يا thank you قولي يا كبني إن سودوا دولاليا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وبرنامج كي مني مقرن ومني مقرن مني مدون تيم ويان مر والبا مني مدون تيم بان هاي وحان رادين انا سهرة قرن ولا شيء قعلو أدبانكو سلام يا غروحي تانكي سو ماج أدبانكو سلام يا سودو وبايو إن ولا شيء سهرة قرن ومني مقرن تيم كندا ولا شيء مر والبا كندا كذا قعلن طويان إلهي كدايو سبحانه وتعالى لما انتين الله يدين دايو مني مقرن تيم إن مني مقرن ومني مدون وحن رادني نهبين يمان تاجرنا هاي إن آن من نمد أمة الصومالية سوء علنو إن آن هل نو أمة الصومالية نيشن الصومالية دل الصومالية دل الصومالية أو مدرسان أو هل أه أو مرول با أب إن إسكو دينهين إسكو بيجهين إسكو أفهين إسكو دينهين إسكو وحكستيهين وحن قد قال لهم إن أهبين يمان ولا ليال أنو تاجرنا هاي إن آن أمة الصومالية دي تصنع أمة الدونكة إن آن هاي هل نيشن ودبات محيط كود عري لكن هذا إصدابق بنكرنا إصدابق بنكرة برنامج كي عاوي حكوسه بسني هاي وحول بوان كهذلنا all the time وان هذلنا مرور بنوان هذلنا إنت بدن وحن الله اللي نادر لنيرد الصومالية إنت بدن ما سيتشي يدو حكوس لنا لنيرد الصومالية إنت بدن وحن رمنا روك إني كسو كعان وان لنيرد الصومالية إنت بدن وحن رمنا مقدقي إني كسران وان لنيرد الصومالية مرك ما عاوي حكوس أبسن تهيسد عاد إيه هاي بأهوري ببرنامج شيء نسميه حكوس أبسن لنيرد كليئة aw waxan la hadlayaa oo message u diraya dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasto ay ku nool yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo ay maanta ama qaxooti ku yihiin ama rafaad kale ku haysto ama gaajo ku haysto ama dib ku haysto meel kasto ay joogaan haday message kaga helaan hadaan minnimo qarannahay waxaan u taaganahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u taaganahay dhulkeeni waxaan u taaganahay ciideeni waxaan u taaganahay calankeeni waxaan u taaganahay dadkeeni marka dhalinyarada Soomaaliyeed message ka aan u gudbinayna waxay tahay in ay ogaadaan horta marka ugu horeeya waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed wixii dhacay idinku maad nageysan wixii dhacay sheydaan ba geystay iyo waaridiintii hore oo si qaldan u fakartay
waxa geystay wixii dhacay oo Soomaaliya ku dhacay 27 sano ku dhacay ama gadaalba inoo dhigay ama umadeena ay isu cuntay ama aan ku kala fogaanay waxa dhigay waxay tahay waxaan idinku aadna khald ku leheen waxa dhigay waxay tahay dadkii idinka nationkii idinka horeeyay ama generationkii idinka horeeyay ayaa sababay baab iyo balanbalka meel walba ku dhacay rag iyo dumarba dhalinyaradii ku dhacay meel walba dumarkii iyo dhalinyaradii iyo wiilashii iyo gabdhihiiba waxa galiyay meel walba rafaadka waxa weeyaan generationkii idinka horeeyay ee waardiyada noo ahaa ee maxay kale rabay inay dalka iyo dadkaba daba qabtaan ee la rabay inay wixii dhacay hadiiba maxay intay ka toobad keenaan ummadooda iyo nationkooda inay daba qabtaan marka anigu waxaan aaminsanahay oo mar walba in leeyahay wixii dhacay idinku zero ku leedihiin zero khalad ayaa ku leedihiin xataa hadii ay dhacdo oo aad dhiig gasho xataa hadii ay dhacday oo meel xun lagu diray xataa hadii ay dhacday oo waxaan jeclayn lagu geliyay xataa hadii ay dhacday oo si aadan jeclaanin aad u socotay waxaan ogahay qaladkii dhacay adigu inaada geysan shaydaan baa sabab u ahaa iyo dadkii generationkii idinka horeeyay oo la rabay dalka inay daba qabtaan dadka inay daba qabtaan dhalinyarada inay wax u sheegaan xumaha inay ka ilaaliyaan samahana inay gudbiyaan qaladka kuwaasan saaraya waxaan idinka maanta idin saarayaa inaad ogaataan dad waa baaba'ay dal waa baaba'ay meel kasta xeryo yaryar baa noola ku kala xiray dalkeenni iyo dadkeenni way sii socdaan dhalinyarada soomaaliyeedo waxaan idin leeyahay habar yar waxaan idin leeyahay hooyo waxaan idin leeyahay walaashiin oo kale waxaan idin leeyahay si kastaba waxaan idin leeyahay maanta hurdada ka kaca qabyaalada meel iska dhiga isisaamaxa gacmaha isqabsada dhalinyarada soomaaliyeed isisaamaxa dembiga laydinku kala fogeeyey iyo qaladka laydin kala fahansiiyey waxaa dhigay waa shaydaan iyo nationkii inku horeeyay dadkii generationkii inku horeeyay ayaga ayaa sababay waxay u sababeenna mid walba jeebkiisa ayuu raadinayay mid kastaa dangooni ayuu watay mid danta guud iyo dalka iyo dadka watay waa yaraa marka waxaan idin leeyahay wixii laydinku kala beeray intii aad idinku iska cafidaan oo iska saamaxdaan gacmaha intaad isqabsataan tuugada meel kasta yaacaysa dalkeenni baaba'a ku socda maxay tahay meel walba ajnabiga iyo adduunyada meel walba nooga soo malabsanaysa oo rabta dalkeenni inay qaadato waxaan idin leeyahay ka hortaga dhalinyarada soomaaliyeedow dalkiina isu raaca dartiisa dalkiina dartiisa u midooba dalkiina inaad badbaadisaan idinkaa hadda lankaga rabaa in alle intii oday tuug ahayd in alle intii waddanka gadatay in alle intii kenya uganda maxay tahay afrikada kale dabkhyada ka dhisatay in alle intii wax alle wixii dhaqaale ku jiray waddanka adiga xabadda intay kugu laayeen waddanka wax alle wixii dhaqaale ku jiray qaatay ee adduunyada kala geeyey in alle intii ayagu intay xero yar kugu ooteen keligood dowladdii keligood cunayay adiguna aad gaajada markaad ugu baqtiday oo ugu rafaaday oo ugu silicday oo waalidkaa hooyada iyo aabaha waxay taraagareen kareen kugu taraagareen aad badaha isugu gurtay tuugadaas waddankaaga ka ilaaliso meel walba xero yarba inku xiree meel walba waxay idinka dhigeen inaad maxay tahay qabyaalad hebel tahay waxay idinka dhaadhiciyeen inaad adigu aad tahay qabiilka dadka u sareeya waxay idinka dhaadhiciyeen in walaalkaaga kula midka ah oo saaxiibkaaya oo walaalkaaya ood meel wax kuwad cun lahaydeen oo cadowga iska ilaalin lahaydeen cadowga aad iska ilaalin lahaydeen adiga walaalkaa cadowga inaad iska ilaalisa ahayd wiilka soomaaligu aad goodoomisay waa kii cadowga kaa ilaalin lahaa wiilka soomaaligu aad ka carartay waa kii cadowga kaa ilaalin lahaa wiilka soomaaliga lagugu sheekeeyey inuu yahay cadowgaaga waa kii cadowga boqolaal isu dul saar lahaa dartaada wiilka soomaaliga ah oo lagaa fogeeyey ama qabiilka aad baasuukaha ugu haysatid waa kii adiga ku badbaadin lahaa taa ka fikira taa ka fikira waxaa ka fikirtaa wiilka soomaaliga oo colaadiisa lagaa dharjiyey lagaa dharjiyey lagaa dharjiyey oo lagu dhahay waa cadowgaaga lambar one inuuna cadowgaaga lambar one ahayn ee walaalkaaga lambar one inuu yahay taa ogaada waa ninkii kenyati kaa celin lahaa waa ninkii etoobiya kaa celin lahaa waa ninkii adduunyo kaleo kugu soo dooshay kaa celin lahaa meesha u weelbanaysteen dadkan oo raba inay waddankeena baabi'iyaan ayaguna jeebkooda keliya buuxsadaan waxay u weelbanaysteen garan mayno laakiin waxaad ogaataan dhalinyarada soomaaliyeedow boqol horan videona waa idin duubay maantana idinka ayaan toos idinla hadlayaa waa maama jamiila midnimo aad baan u jecelahay dhalinyarada soomaaliyeed inay hurdada ka kacaan oo ay kulligood noqdaan geesiyaashii afrika oo ay kulligood noqdaan geesiyaashii dalkeena usoo halgamay
usoo halgamay ee taariikhda galay ee taariikhda keenay. Maanta runtii wallahi markaan arkay dhalinyarada ciidanka ku jirta ee ciidankeena qaranka Soomaaliya ku jira ee intay istaageen aqoontooda ka hadlay oo raba inay ayagu hoggaanka qabtaan, wallahi been ma idin sheegayo, laakiin I feel like Jennifer Dowso Barnaanka inay igu soo baxday. Waxaan dareemay Ilaahay unbaa og sida aan dareemay. dhalinyarada intay istaagtay tiri waxaan rabnaa anagu hoggaanka inaan hayno oo anagu waddankeenna xoreyno, wallaahi waddanka gacantaha laga saaro. Waxaan idin leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogtaan, dalka Soomaaliya idinka ayaa iskale adeerada iyo awowayaashaada jeebabka buuxsaday oo adiga walaalkaa kugu diray oo adiga walaalkaa kaa fogeeyey oo adiga walaalka xabadda u qaaday ku yiri oo ku yiri walaalkaa koonfur iyo noorad baynu kala nahay oo ku yiri walaalkaa xamar dhexdeeda 300 xaafadood kuu kala xirxiray oo adiga ku yiri maxay tahay in kombosaaso jooga iyo kambaalka jooga waa laba dad baa kala tihiin. Taas waxba maaha. Cadowgaaga koobaad waa kan adduunku kaaga soo tashanaya. Cadowgaaga koobaad waa kan nagu heeran ee dhinacyada saa nooga heeran ee dhulkeena barwaaqada ahaa ee awowayaashin u soo dhinteen ee rabeen inay maxay tahay awowayaashin aad ku intifaacdaan ee rabeen awowayaashin inaad generation to generation aad isu reebtaan oo qof walbaa ilaaliyo dhulka ilaa uu generationka kale gacanta u gelinayo. Rag tuuga ayaa ku ciyaaray, qabyaalad ayay isticmaaleen. Waxa keliya oo nool ku kala furfuray oo nool ku kala fogeeyey jacaylka ummadda Soomaaliyeed lagu kala kaxeeyey waxa weeyaan qabyaalad. waxaan idin leeyahay ummad dhalinyarada Soomaaliyeedoo qabyaaladda ka soo baxa, ka soo booda xabsigeeda. Walaalkay gentleman wuxuu dhahay xabsigii qabyaaladda waa ka soo booday, xabsigii qabyaaladda aniba waa ka soo booday. Kulligeen aan ka soo boodna xabsiga qabyaaladda, kulligeen aan u istaagna dalka iyo dadka, kulligeen aan u istaagna calankeena iyo ciideena, kulligeen aan ogaano inaan nahay dad hal faamili ah, kulligeen aan ogaano in aan nahay dad isla dhashay oo ayagu kuwa isu dhiman lahaa ah. Cadowga lagugu sheekeeyo walaalkaa waa cadowgaaga, cadowgaagu waxa weeyaan kuwa hareeraha naga fadhiya ee maal walba dadkeena 400 u dilaayo. Daas cadowgeena, cadowgeenu kuwa dadkeena 400 u dilaayo waay. Cadowgeenu kuwa waxa weeyaan raba dalkeenii inay gaaskiisa iyo lamcadiisa qaataan oo dal la'aan dhigaan. Cadowgeenu waxa weeyaan inta tuuga ah ee jeeb weyn leh ee dowlad diiday ee dal diiday ee rabta waddankii dhammaa inay noqon inay haystaan group of mafia. Daas cadowgaaga runta anaa kuu sheegaya. Cadowgaagi runta ahaa ayaa xabad kuu dhiibay oo ku yiri walaalkaa la, walaalkaa dil, walaalkaa fogeey, aniga laakiin ii adeeg. Kaasa cadowgaagi ah. Cadowga almuhiim cadowgeena runta ahna waa ka saa inoo ugu meereysan ee ku faraxsan baabe'een iyo balanbalkeen ee ku faraxsan inuu maxay tahay Soomaali ay maanta dhan qabiil taagan yahay oo uu ku hayo reer Hebel iyo reer Hebel ah. Cadowgeena runta akaas waa kan faraxsan ee maanta dadkan yaahid ah oo isleynaya oo reer Hebelooda ku haya fiirsanaya ee raba aakhirka inuu asagu ayaga dhan markay dhidhintaan dhulka qaato ama in yar oo uu gumaysan karo fiiriya in yar oo uu gumaysan karo markay soo haraan si uu xaafadda dhan ula wareego ayuu asagu raadinayaa. In yar oo gumaysan karaan, maxaad qaban kartaa markaad walaalkaagii koonfureed baabi'iso? Maxaad qaban kartaa markaad walaalkaagii bari baabi'iso? Maxaad qaban kartaa markaad walaalkaagii waqooyi baabi'iso? Waxba ma qaban kartid ee meel cilaa laga hela waxaad tahay la haysti. Waxana ma haysatid shantii maxay tahay 3 dibi oo halka meel wada gashay weeye Soomaali. Haddii aynan isdaba qabanin dhalinyarada Soomaaliyeed oo khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed aynan isdaba qabanin, waxaan noqon doonaa nation taariikhda ka baxa. Intaan noqon lahayn nation taariikhda ka baxa, waxaan idin leeyahay hurdada ka kaca, waxaan idin leeyahay iscafiya, kow idinka iscafiya, kulli cafiya masaarax isdhaha dhalinyaro haddaa tihiin, cafiya masaarax isdhaha dhalinyaro haddaa tihiin. Walaalkaa inuu walaalkaa yahayna ogow, cadowga kuugu soo socda kii kaa difaaci lahaa ee kuu dhiman lahaa inuu yahayna ogow, kan lagugu sheekeeyey waa cadowgaagii ha u tagin inuu yahay kan kuu dhimanaya berita ogow, kan lagugu sheekeeyey waa cadowgaagii ka fogow inuu yahay kan ciidda kuu ilaalinaya oo adiga iyo ciidda iyo awlaadaada iyo reerkaaga u dhimanayo fiujarka ogow. Dhalinyarada Soomaaliyeedoo hadda South Africa, dhalinyarada joogta South Africa ku nool oo Soomaalida ah kulligood waa isilaaliyaan. Wax isdhaha qabiil waaye ma jiro. Mid kasta wuxuu leeyahay wiil Soomaaliyaha meel qas lagu soo weeraray, wiil Soomaaliya halkaa lagu tagay. At the end idinka unbaa ismudan, aakhirka Soomaaliya idinka ayaa isleh. Ubax walaashay qaali, ubax aad baan ku salaamayaa.
aakhirka idinka un baa isleh, aakhirka idinka un baa ismudan, idinka un baa ishudan. Markaa waxaan idin leeyahay dhallinyarada soomaaliyeedo, yaa la isku kindirin? Calool weyne, danayste, keligiis cune, kulligood meel walba idin taagan yihiin inay idinka idin dhameeyaan oo idinka idin baabi'iyaan oo idinka idin ku shaqaystaan ayagoo qabiil idin isticmaalayo, ayagoo idin isticmaalaya hubkay ku caanka ahaayeen qabiilka. Oo ree hebel baa tahay adiga boqorka adduunka, adiga kan dadka ugu sarreeya tahay, iska celi reebel, ree hebel baa inagu ka sarreyna. Asagoo ku dhahaayo gobaad cadaani aad baa kuu salaamaya, asagoo ku dhahaayo maxay tahay walaalkaagii kula dhashay ee walaalkaaga ahaa ee Soomaaliyeed, isku dhiig ahaydeen, isku dadka ahaydeen, asoo kugu sheekeynaya waa cadowgaaga, waa cadowgaaga, kaas waa cadowgaaga, cadowgaaga weeyaan, waa cadowgeena hadda inagu haddaan nahay reer hebel, waa cadowgeena haddaan nahay gobol hebel, asoo ku dhahaayo ayuu rabaa inuu walaalkaa xabadda kugu dhiibo. Laakiin cadowga runtu aad leedahay waa kaas. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo cadowga runtu aad leedihiin waa kaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo kuwa 27 sano idin baabi'iyey, oo dalkii oo dhan liqay, oo ku neexneexay, oo meel walba iska dhigay, oo niyo guryaha ka dhistay, oo maxay Kenya dhan wada dhistay, maxay Uganda wada dhistay, Ethiopia wada dhistay, meel walba dhistay, waa kuwa idinka xabada idin diiday, waa kuwa idinka walaalkiin idinku diray, waa kuwa idin yiri walaalka ha u gelin, waa kuwa idin leh annaga leen annaga maxay tahay madaxdii noqonayna, annaga leen noo sacbiya all the time, annaga leen noo sacbiya. Dhallinyaradiina ay ku babaqtinayaan baraha iyo beriga, dhallinyaradii ay meel walba daadsan yihiin, waa kulli state, kulli land, meelaha la dhaho kulli land oo dhan, kulli land dhallinyaradii baa ku wada dhimanaysa, badihii bay isku wada gurayaan. Dhallinyaradii waa gaajaysan yihiin, dhallinyaradii waa waardiyahooda, dhallinyaradii waxba ma haystaan, dhallinyaradii ayaga unbay buugta ka daboodaan. Waa dhallinyaradii la rabay dalka inay wado, waa dhallinyaradii la rabay ayaga inay wado. Walaalkay Sakariye cilmi aad baan kuu salaamayaa, soo dhowow inaadar. Waa dhallinyaradii la rabay inay adduunka dhanba kala wado ayaa waxay tahay laasi maxay tahay koolka, ayaga ayaa ugu dambeeyaan, ayaga ayaa adduunyadii oo dhan maxay tahay dadkii kala liqayaa. Kuwaanuna waxa weeyaan maskiin, yaa allah, waxay ayagay buwaagta u wadaan, ayagay xabadaha u hayaan, walaalkood kale ka ilaalinayaan. Bal u fiirso balqabyaalada, u fiirsada dhallinyarada Soomaaliyeeday, waxa weeyaan dhallinyaradu Soomaaliyeed inaad qabyaalada horta macnaheeda daristaan oo idinku bugaa ka qortaan. Kan kuugu dhow dad markaa tiraahda isaga taageer, waxaad arki doontaa isla kuwii adiga kuugu dhowaa oo haddana sii kala baxay oo baalal sii kala yeeshay baalal. Waxaad arki doontaa kuwaas oo ku dhahay adigana kasoo tag isaga, annagana sii ilaali, because annaga kaaga sii sokeyna kaa. Waa kii hadda dad isugu xugteen kuwa kala soo baxay oo kaaga sii sokeeya. Kii asha la ilaalinaysay baad xabadda haddana ku haynaysaa oo aad ka ilaalinaysaa kan kale. Qabyaaladda Soomaalidu sida u isticmaaleen waxa weeyaan foolxumada adduunka. Waa si xun oo xun oo xun, mana dhammaato, waa basal, ma dhammaanayso. Saasaa habeen iyo maalin ay u kala banbaxaysaa, baalalay sii yeelanaysaa. Dhallinyaradii Soomaaliyeed hadday tahay meel walba dhallinyaradii baa ku siclisan, meel walba dhallinyaradii baa waxbaratay, meel walba dhallinyaradii baa shaqo la'aana, meel walba dhallinyaradii baa life la'aana, meel walba dhallinyaroy idinkii ayaa badaha isku guray, idinka ayaa magafe hadda idin gadanayaa sel. Hadda waxaa bilowday nayu, hadda 2017 baan maraynaa. Hadda koo waxaa bilowday in la qaado dadkii oo la gato, waa 2017 bay maraysaa sheekadaasu dadkii la gadanayo. Soomaali baa ugu horeysa, afrikaankii kale oo dhan baan ugu jira. Walaalayaal, dhallinyarada Soomaaliyeed oo intaad badda isku guur lahaydeen ama bariga ku dhiman lahaydeen ama nin xun oo tuug ah oo dalkaagii liqay oo dejiyey oo dabaqyo ka wada dhistay dalkaagii oo dhan, dibaddana dabaqyo ka dhistay, xoolihii oo dhanna wada liqay, adigana gaajo kuu dilay, inta aad taageeri lahayd, taageer dalkaagii, dalkaaga baynaa seef garaysid. Tuugga dhan wadanka ka saar, dowladnimada ogolaada, dalkiina iyo nabadiina soo celiya, u istaaga dalkiina inaad badbaadisaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo waxaad ogaataan dad kale kugu sheekeynaya ama dhallinyarada kale kugu sheekeynaya waa cadowgiina number one. Cadowgaaga inayna ahayn, kan jeebka weyn ayaa cadowgaaga number one ah. Wallahi anaa kuu sheegaya, kan jeebka weyn ee tuuga ah, ee dalkii oo dhan cunay, ee meel walba ku cayilay, ee meel walba ku bararay, ee haddana yaa reer hebeleydahaya, kaas waaye kan cadowgaaga number one ah. Wiilka Soomaaliga ah adiga iyo awoogaa dhexalkiiniba wuu ku badbaadin. Walaalkaa haddaad gacanta qabsatid oo aad cadowtinimadan iyo xumaantan idinka dhaadhiciyey aad iska saamaxdaan oo gacmaha intaas qabsataan dhahdaan waan issaamaxnay, waan iscafinay, haddaad dhahdaan wallaahi cidlay kusoo dhacayaan odayaashii life la'aanta idin dhigay, waxay kusoo dhacayaan ceeb iyo balanbal odayaashii life la'aanta idin dhigay. Waxay ogaanayaan in aad ay kasoo bixi waayeen waajibkoodii oo aad three decades ay lifekiini baabi'iyeen oo wax dhinta, wax gubta, wax la qasho, wax la gato ay idinka dhigeen, intaasay idinka dhigeen.
wax kale idin qabteen male in alla bal u fiirso bal waxa u fiirsada oo laanis bal u fiirso niman calaalawaan iyo niman dhaadheer iyo niman dowladii hore u soo shaqeyn jiray baa kulligood ku amartaaglaynaya oo meel walba liqay liqay liqayda ku haya dhalinyaradii yaryarayd meel walba waa ku silicsan yihiin xataa dhalinyaradii yaryarayd oo dhalinyarada ahee waxa dhibaatada kaloo haysata waxay tahay gabadhii dhaqaaqaysa xataa kuwaas oo tuugada lacagta tuugada ah liqay baa qaata gabdhihii yaraay wiilashii raa isticlaan jiray xataa jaanis uma hayan wiilkiira ilaa waxba ma haysto way ka tagaysaayo noloshii nafti bay meel aadaysaa waxay aadaysaa midkaas dowladda lacagta xaaraanta ka dhergay oo liqay baa toban gaari iyo toban beebe iyo toban bahalki iyo toban suud intuu usoo xirto wiilkii dhalinyarada ahaa oo mustaqbalkii soomaaliya ahaa waa laga dhaqaajisanayaa macalinkaas asagii oo jeceyl jiro asagii oo ays rabaan naftii ayay u yaabantaa tii yaray meelay istaagta ma haysato waxay liqda ma haysato kiina yaraana waxba ma haysto jeebkiisa waa tara wuxuu waardiyeeyaa waa tuuga dalka liqaya meel walba gobolladii midka jooga dhahay madaxweyne ah oo liqaya kaasuu waardiyeeyaa kaasuu waardiyeeyaa waardiyahaasuu yahay walaalihiisuu dilayaa kuwii ehelkiisu xabad u haystaa qaraabadiisiibuu xabad u haystaa kulli qabiil buu ilaalinayaa haddana waxna ma haysto marka daba maxay dantii ku kalifaysaa badda isku ri saxaraha isku tuu alla ilahay saxaraha iskaa war saxaraha aadine dhalinyarada soomaaliyeed ee caqli keena idea keena maskax keena wax alla waxaan oo dalkii baabi'iyey iska qabta jeelal ku gura kulligood waxaan idin baabi'iyey oo idinkana shaqaalaha in ka dhigtay oo maxay ta meel walba wiilka walaalkaaga ah oo adiga ku badbaadin lahaa oo etoobiyan kaa celin lahaa oo kenyaati kaa celin lahaa oo cadow kale kaa celin lahaa kugu diraayo ku dhahay waa cadow waaga koobaad kulli ka istaaga habaryar kulli ka istaaga kulli waxaa tidhahdaan alla ilaha 27 years baan ku siinay meel fiicanna nooma wadin dal la-aanaana dhigtay dhul la-aanaana dhigtay ciid la-aanaana dhigtay dalkaygina waa salgaraysanaysaane daata dhaha daata ka daata dhaha ka daata dhaha anugu waxaan hadda ku faraxsanahay dhalinyarada ciidanka ah ee kulligood u ooynaaya inay noqdaan hogaanka ciidanka kullah loo dhiibo wallaahi oo billaahi waxaan ku faraxsanahay dhalinyarada soomaaliyeed kan ugu yar inuu la wareego wadanka dhan oo kulli wax alla wixii horta 45 wixii ka weyn ha laga daadiyo kulli ha laga daadiyo kan ugu badan oo cirka aheeda 45 ha jiro wixii ka weyn ha laga daadiyo waxaa meelaha yaacaayo oo xaaraanta ku naaxay oo kulligood rabo leh inay wadanka lee baabi'iyaan dowladnimo diiday 27 sano madaxweyne kasta halkaa usoo galay rabo inuu madaxweynihii markuu arko dhibaatada ku socota uu isdhiibo oo dhahaye wadanka dhan xoolo jaban iyo xaraash ka dhiga no waxaas way dhammaatay maanta dowlad adag baad haysataan dhalinyarada soomaaliyeed ee meel kastoo aad joogtaan gobol kastoo aad joogtaan meel kastoo xero lagugu xirtay meel kastoo 4 nin oo maxay ta caloolo waaweyn oo burburan oo kuuskuusan aad u adeegaysid oo waardiyo u tahay oo maxay ta dabaqay ay dhisteen adiguna aad waardiyahooda tahay meel kastoo adiga lagaa dhaadhiciyay ha u gudbin waqooyi ha u gudbin koonfuriya ha u gudbin maxay ta bar iyo ha u gudbin bahalkii because adigu laanka saraa tahay iyo kan bahalkii ah waxaad ogaataan waxa soomaaliya dhibaato kale ma muxuu dhahay ninkii oo turkiga oo hadlay madaxweynihii turkiga soomaaliya cadow badan bay leedahay laakiin cadowga ugu daran waa dadkeeda cadowga noogu daran oo noogu daran oo noogu daran oo ilaahay aan ka baryayna naartii jaxiimo inuu ku fogeeyo waa nimanka soomaaliyeed oo nabada diiday oo nabada diiday oo nabada diiday oo raba habeen iyo maalin inay dhalinyarada intii harto isku dhameeyaan war 27 years bay soomaaliya isu soo qalqalaysay war 27 years bay madaxa isu soo duubanayeen war 27 years bay arshuu iyo arshaa ku hayeen war 27 years ayaa soomaali aan mid ka harin war 27 years ayaa adduunyaduna fiirsanaysay war 27 years ayaa sagshan ina saarnaa war 27 years ayaa naloo qaatay xoolo cawaana oo cirka kasoo dhacay oo cirka kasoo dhacay oo meelay ka yimaadeen la aqoon oo aan waxba mataqaanaa aan ka fakaraynin wanaag ah intaasoo sano ayaa nala daawanay ilaa goorma ayaan kusii jiraynaa ilaa goorma ayaa dhalinyarada soomaaliyeed ee maskaxda iyo dadnimada lahaan jirtay ilaa goorma ayay hurdayaan ilaa goorma ayay soo bixi doonaan ilaa goorma ayay xaqa fahmi doonaan ilaa goorma ayay ogaan doonaan ummadda soomaaliyeed inay ool hal tahay ummadda soomaaliyeed inay kulligood habrartood iyo eedadood iyo adeerkood iyo abtigood ay wada yihiin kulli ummadda soomaaliyeed waa ilma abti iyo waa ilma eedi waa ilma adeer iyo waa ilma baalki war sidee ayay soomaali u socotaa ummadda soomaaliyeed dhalinyarada soomaaliyeedoo ummaddii soomaaliyeed oo idinka waaweyneyd oo maxay tahay la rabay dalka inay badbaadiyaan waa sumaysan yihiin dalkaha ku halaynina sunaa lagu buufiyey ayaga dhan waa buufis buufis socda waaye meesha magacaas iga qora waa buufis waa buufsan yihiin sun baa lagu buufiyey
dad sun lagu buufiyo ah waxa arkaa dhalka awooga inuu ku ilaaliyo suu kuugu ilaalna waaba buufsan yahay waa sumaysan yahay dhalinyarada soomaaliyeed hurdada inaa ka soo kacdaan waayo waxaan la hadlayaa gees kastoo aad joogtid waxaan la hadlayaa meel kastoo aad ku nooshahay magaalo kasta waxaan la hadlayaa bari iyo koonfur iyo galbeed iyo waqooyi iyo meel walba oo soomaali ay joogto dhalinyarada soomaaliyeed waa hal dhalinyarada soomaaliyeed waa ilma abti waa ilma adeer waa inaa awoowe waa kulli ehel dhalinyarada soomaaliyeed waa cadowga kuwii iska difaaci lahaa dhalinyarada soomaaliyeed waa kuwa isu noqon doona derbiga adag dhalinyarada soomaaliyeed markay banaanada bahalku ku cunaayo oo ay duurarkaas ku daadsan yihiin kulligood soomaali bay isku difaacaan markii la tago south africa soomaali bay isu difaacaan markii la tago meelaha qaxootiga soomaali bay isu difaacaan kulligood wiil soomaaliya wax gaaray ma rabo wiil soomaaliya inuu wax gaaro markaas waad ogtaa walaalkaa inuu yahay laakiin hadda waa inaa ogaatid walaalkaa inuu yahay waa inaa nimanka tuugada waddanka noogu jira oo noogu aruursan oo gararka dhaadheer ee shaarbaha la baxay oo xaaraanta intay ka badatay ka daadaadanaysa kelyahooda waa inaa qaqabataan waa in aa qaqabataan dalkiinana badbaadsataan waa inaad dadkiina dalkiina ka badbaadsataan waa inaad dowladiina garab siisaan waa inaad dadkan dhalinyarada ah oo qiimaha leh oo dalka badbaadadiisa raba oo idinkana guushiina ah oo maanta dhalinyaradii raba inay kulli soo kiciyaan oo waxbaraan oo u dhiibaan dalka garab istaaga dalkaaga u dhinta dalkiina u dhima dalkaaga u istaag dalkaaga ciidanka dalka soomaaliyeed oo maxayta maanta ta madaxda qabsan doonta brita waa adiga dalka madaxda brita madaxweynaha ka noqon doonta waa adiga u istaag oo dowladaada caawi oo ka bax reer hebelow iyo koombadan yarta oo lagugu rido lagugu daboolay koomba yaro intaa leg baa laydinku daboolay idinka dhan ha ka neefsanina ha ka bixinina markaa istiraahda ka soo baxna waa lagugu celina ha ka bixin ha ka bixin maya ree hebelaa tahay maya ree hebelaa tahay ha ka bixin aniga ii adeeg aniga ii adeegaa ku jira forever koomba yaraa laydinku xiray idinka dhan aniga ii adeegaa ku jirtaa dhalinyarada soomaaliyeedoo idinku haddaadna isdaba qaban idinku haddaadna isdaba qaban qolo ma taqaanaa baarashuud inta kugu soo degto baarashuud inta kugu soo dego kumaa daba qabanaayo qoro oo maxay tay nabiyullaahi soo diray intay dhur kugu soo dhahaan kuma daba qabanayaan adigu waa inaa isdaba qabatid adigu waa inaa dalkaaga u istaagtid adigu waa inaa caqligaaga ka shaqaysiisid adigu waa inaa indhahaaga waxaad ka aragtay aad ka raadiso ansar degdega oo aad tiraahdo allaylehe tan mana anfacayso ree heblow ima anfacaayo laakiin wixii kaloo xalahaan raadinaya reer hebelow yuu anfacayaa reer hebelow 27 sano ayaan isku xaganayna qajajajajajajajacanaa reer hebela anaa ka saraana kir no reer hebelow aakhriyo adduunnimna kuma geynaa wuu ku soo junaa reer hebelow walaalkaa oo saaxiibkaagi kugu diray oo kaa dhigay adiga saaxiibka best frankaagi laba qabiil adiga iyo walaalkaa oo walaalkaagii kuu dhiman lahaa oo aan gaalo kaaga tageen oo cadow kale kaaga tageen oo maxayta shisheeye kaaga tageen oo kula dhiman lahaa ayuu wuxuu kaaga dhigay cadow waxa waxaanu dhan samaynaya waa group of mafia waa groupyadii haystay state walba iyo magaalo walba ina sii kala badinaya oo awal shan baan ahayna soomaali shan bay ahaan jirtay haddana raba 20 iyo 50 inay naga dhigaan walaashii saar qaran waxay tiri 20 ay naga dhigayaan ani 50 ayba naga dhigayaan aanbaleh because waxaan ba ogahayba mar dhow xaafad walba inay calan yar saaranayso oo la yiraahda ree hebel oo xaafad walba haysa xaafad hebel ree hebel keliyaa degan ma loo imaan karo mana loo soo geli karo ani xaafadaan ku dhashay aan ku koray xamar aan xasuusto weligay ma maqal noloshay ma maqal qabiilkayga nairobi maraykanka imida igu horreysay daas dadka soomaaliyeed wanaagooda saas u ahaa sharaftooda taas u ahaa ma la aqoon jirin waxaan u dhaqaanay adeer cali gurigiisa adeer bahalkii gurigiisa adeer reebelow gurigiisa waxaan adduunyadii ka socda oo la dhahay reebelow reerka reebelow xaafad kasta reeraa degan la dhahayo oo magaalo walba ka dhacay oo xaafad walba meel magaalo loo yaqaana reer ma jiri jirin ma jiri jirin waxaan sugaynaa dhalinyarada soomaaliyeed inay ku celiyaan soomaaliya siday ahayd wanaagii soomaaliya lagu yaqaanay sharaftii soomaaliya lagu yaqaanay ixtiraamkii iyo rasbaktigii ummadda nation of soomaaliya ka dhexeyn jiray maxay tahay sharaftii ummadda soomaaliyeed loo arko adduunku u arkeen dhalinyarada soomaaliyeed keliya ku celin karaa laakiin waa hadday caqliga ka shaqaysiiyaan waa hadday ayagu fakaraan waa hadday ogaadaan inay hal dad yihiin inay walaalo yihiin inay hal nation yihiin inay islaam yihiin inay hal dal leeyihiin oo qurux badan oo ilaahay subxaanahu watacaala gift uga dhigay oo qurux badan inay leeyihiin waa hadday ogaadaan haddaysan ogaanin inay dalkaa quruxda badan leeyihiin de sidaa magafe loo gadanayo ayagoo noonool ayagoo noonoola la gataa hadda ayagoo noonool suaas loo gadanayo bay forever loo gadanayaa ayagoo noonool aa la gadanayaa hadda oo dadkii oo nool baa la gataa awal waxay beeraraa lagala baxay xubnaa lagala baxay hadda life waa la gadanayaa marka
ايغو لا دلي او لا فولاي او ويلاشي لا فولاي حد هذا كيغا مقلا ويلكي او لا فولاي او لا دلي او غاچو دنتاي او فيريسي ان بنف بميل لغارسين كرين با حدنا لا غدانيا او غير عبيد وهانا افرنا غير كاغا ما اركي دونتيد افرنا ولال ما اركي دونتيد افرنا صوماليا ما اركي دونتيد مد بان يدين شيغيا دالنيرا الصوماليهدو دولكا الصوماليه حق بيدن كليه وا دولكاغي وا دولكا او ياشا او سو دنتيه وا علنكاغي وا عيدادي حق بك كليه انت الحق ودي دوسيدو او ابو اوغلاته نين توق اه او خافنا ايتوبيا سينيا خافنا بالكي سينيا خافنا بالكي كغدانيا خافنا عربك كغدانيا انت او اوغلاته او افرها او قادو ها امالين ان ادق انا برواقه هليسي وايو نفسك دولكاغا بو هليا meesha ugu sokeyso aad tagto nafsiga dhukaaga ayaa kugu heliya nafsiga dhukaaga ayaa kugu heliya nafsiga dhukaaga ayaa ku qabanaya waayo waxaad heli kartay inaad fikirto oo atiraado sidaas ma sameyn karo maxaa kaloo sameyn kara dhukayga u dagaalamaya dhukayga u dagaalamaya ee damacaan adba ku salaamaya ee daday macaan adba ku salaamaya muraayaha yahay in waxaad dhihi kartaa maxaan kaloo talaho qaban karaa intaan isu dhiibi lahaa magafe iyo badaha ku dhamaan lahaa iyo meelaha beerka lagala bixlaa maxaan kaloo aan samayn karaa waxaa samayn kartaa inaad tiraahdo alla ilaahay dhaxalkan awoogay great father kaygii my great great father ayaa u soo halgamay u dhintay cadaawo uga kiciyey aan soomaali ahayn maanta soomaaliga xuku oo adeerka ah ama adeerka oo raba inuu bohol igu rido oo ceelka soomaali ku dhacday raba inuu ku haayo waa inaan taariikhda galaa oo aniga aan ka soo bixiyaa ceela nala ku riday ceelka idinka inaan naga soo bixisaan waay dhalinyarada soomaaliya in ceelka naga soo bixiyaan waay ma aha inay sii yaacaan oo beerarka laga baxo ayagoo nool la gato ma ahan no saas ma ahan maskaxda ka shaqaysiiya idinkoo nool meesha lainka gadanayo oo beerarka awal inkala bixi jira kaliyaha lainkala bixi jiray adoo dhulkaaga kusoo caasiyo dhulkaagii inkaartiisa kugu dhacday ayaa beerkana lagaala baxay kaliyahana lagaala baxay haddana adoo dhulkaaga kusoo caasiyey oo dhulkaagii inkaartiisa kugu dhacday oo dhulkaagu maalintaad baxayso saa kuusii fiirinayo oo calankaagii saa kuusii fiirinayo oo ku habaarayo oo ku leeyahay xaggaad igaga tagtay ma waxaad igaga tagtay magafaha ee soomaaliya soomaaliya magafayaal kala jooga magafayaasha dhalinyaradii xabadaha ku dhameeyey magafayaasha dhalinyaradii oo dhan xabsiga wada dhigay oo yiri waa shuusha iyo shaasha magafayaasha u dhiibay shisheeyaha magafayaasha u dhiibay maxay tahay kulli dadkii soomaaliyeed dhalinyaradii soomaaliyeed ka dhigtay waardiyaha kuwaasuba waa magafayaal kale waa magafayaal home waa home magafayaal iyo outside magafayaal home magafayaalka iska qabta home magafayaalka waa inaad iska qabataa home growing magafayaal baan qabnaa home growing magafayaashu waa nimanka keligood kuuskuusan markaa kulligiin nimankaas keligood kuuskuusan waa inaad kulligiin intaad u istaagtaan dhalinyarada soomaaliyeed intaa badda isku guraysaan oo bariga isku guraysaan oo yaacaysaan oo cadaawaha isu dhiibaysaan oo dhulkiina dembi ka gelaysaan oo ciidiina dembi ka gelaysaan oo calankiina dembi ka gelaysaan waa in aad intaad isku dhiibtaan ilaahay la tala saarataan aad tiraahdaan ilaahay waxaad ugu ogtaa inaan dhulkeena badbaadiyo ilaahay waxay ugu ogtaa dhulkayga inaan u dagaalamo ilaahay waxaad ugu ogtaa cadowow cadowga oo sokeeye oo magafaha oo growing home growingka ah inaan iska kaa qabto waay bala ilaahay inaad saas tirahiin waay laakiin inaad adoo nool lagu gato in adoo nool lagu gato oo lacag lagaa bixiyo in adoo nool beerka lagaala baxo oo keliyaha lagaala baxo in adoo nool lagu fuulo adoo nin rag ah oo wiil yaroo dhalinyaro soo kacay ah in adoo nool gabadhii walaashaa oo soomaaliyeed lagu hortaada lagu waxay rabo lagu sameeyo waxaan arkay wiilal soo maray meelaha oo saa u muraar dilacsan oo ku dhahayo gabar biyadaha woga walaashii ahaa waa la igala haray aan ujeeda iyadoo qaylinaysaa maqle yaa u ogolaaday because adaa soo cararay haddaad soo carari lahayn oo aad magafayaasha gudaha naga qaban lahaydeen gabdhaheenna meel uma dhaqaaqeen gurigooday joogi lahayen wiilashooday gursan lahayen waddankooday joogi lahayen raaxay heli lahayen nabad bay heli lahayen laakiin waxaa hadda ay waxaasoo dhan u waayeen waxaa meel walba waxaa haysta nin keligiis taliye meel walba waxaa haysta nin asaga iyo group oo asaga soo doortay iyo ilaaliye yiri ay joogaan waxaa meel walba waxaa haysta mid ku yiri ha u gelin walaalahaa oo xabad u qaado meel walba waxaa jooga mid ku yiri dowladda ridayna aniga ila shaqey dowladda dhaqaaqayso iyo janno iyo fardowso iyo wanaag midna ma rabna adduunka inay noogu soo baxdee waxaan rabnaa inaan weligeen baaba ku dhamaano oo danku ilaa maaragtay shilinka ugu dambeeya aan dhammaynayno waa inaad maxaytay adigu na garab taagnaata marka walaalayaal dhalinyarada soomaaliyeedow habaryarow hooyo macaanow waxaan idin leeyahay caqligiina ka shaqaysiiya nimankan magafayaasha ah ee meel walba lacagtii ka badatay ee dabaqyada dhaadheer ka dhistay kenya
ee ka dhistay Uganda ee ka dhistay maxayte adduunka dhan New York hata kuwa kule oo ka dhistay meel kasta iska daba qabta waxa la wixii adduunka dhaqaale laha waxa la wixii wadankaaga deyn la galiyay wadankeena deyn baa saas laga siiyay lacagtaas la guranayo dad asalkan gisay ngasha asaga arurtiisa naagtiisa adduunyada u dhoofa adiga laakiin waardiya u tahay shaqaala u tahay waxa u tahay kabaqaad waxa u tahay birna xabada isaga ka dhacaysa adoo halka u ah asal waardiye ninka dalkaagi baabi inay markaad waardiye u noqoto waxaad ogaataa inaad dalkaagi aad ka gashay dambi xun oo kabaa'ira oo xaqa dalkaagu uu ku qaban doono oo adigana adigoo maxay ka isla fiican oo isdhahay mid inaadeerkay lacag lahan waardiyeya idigana inay xabad ku qaboobi doonto waayo xaq darra ayaad ka gashay dhulkaagi dhulkaaga xaq buu kugu leeyahay horta soomaaliyeey horta taa fahma waxaad fahantaan calanku inuu xaq ugu leeyahay dhulku inuu xaq ugu leeyahay war aniga hadda inta aan joogo kuma dhalanayn laakiin waxaan ogahay inuu xaq ugu leeyahay dhulkaani sababtay tahay ilaa maalinta imid ilaa hadda garabkaygay taagan yihiin ilaa maalinta imid ilaa hadda ilaahay dhulkaygiibu igaga dhigay ilaa maalintan imid ilaa hadda mataqaanaa xoogaygii aan ku shaqaysto laakiin ayaga ayaa ii berbergareeyeen ayaga ayaa i siiyeen xaqooda ilaahay subxaana wa tacaala ayaa gudi kara wuxuu igu leeyahay dalkayga xaqu igu lahaa oo kale igu leeyahay because intaasoo sano ayaana nabadna ku joogay wanaagna ku joogay sharafna ku joogay maantana ii suurageliyey inaan wanaaga aan ka arkay dalka aan ku noolahay aan dalkayga u celiyo oo aan hadla ifriday dhalinyaradaydii la hadlo because dalkan saan ma ahayn dad baa ka dhigay dalkan quruxdaan ma lahayn dad baa ka dhigay dhalinyaraa ka dhigtay dalkan waxa saa adduunyada ugu horumariyey waa ummad isu tagtay oo wanaag wada samaysay waxaan ogahay ummadda soomaaliyeed hadday wanaaga fiiriyaan hadday dhalinyarada soomaaliyeed ay qabyaalada aasaan oo ay gacmaha isqabsadaan inay kuug meel ku gaari karaan inay kuug meel ku gaari karaan inay kuug meel ku gaari karaan baan ogahay waxaan ogahay in ay dhalinyarada soomaaliyeed firfircoon yihiin inkastoo aan aaminsanahay in sun lagu buufiyey oo meel walba sun taallo oo dadkeena sun lagu buufiyey haddana waxaan aaminsanahay firfircooni badan inay jirto tii awowayaasheen lagu yaqaanay inkastoo wax u dhow aana arag oo 27 sano hadda jirtay nimankii odayaasha ahaa wadanka baabi'inayay oo horey usii kala baabiyey oo sii kala qalqalay oo dadkii kala googooyey oo wada gubay oo wada hogay oo wada wuxuu dhan sameeyey aysan taariikh ahaan geli karin noqonna karin awowayaasheen oo kale sharafti awowayaasheenna ayn meel uga dhacayna haddaan ayaga dhahno waayo 27 sano dad isku hal dhaqan ah isku hal diin ah isku hal afa isku hal dad ah oo ballaartay oo batay oo hal faamili noqday oo waxay isku haystaan la garanaynin aan diin ku dagaalamaynin aan wax kale ku dagaalamaynin laakiin laga dhaadhiciyey adigu ree hebel iska ilaali adigu ree hebel iska ilaali ya adigu ree hebel iska ilaali ani adiga kuwa saraanahay ree hebel waa cadowgeena iska ilaali ree hebel cadowgeena dhalinyarada soomaaliyeed waxaan idin leeyahay isdabaqabta waxaan leeyahay dalkiina dabaqabta waxaan leeyahay nation of soomaaliya dabaqabta waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed idinka ayaa inaad dabaqabtaan leen ka sugayaa idinka ayaa leen ka sugayaa inaad dalkiinii oo dhan usoo noolaataan markii hore waa dhidhimateen hadda inaad usoo noolaataan oo nafta isgelisaan idinka ayaa leen ka sugayaa inaad dowladdiina isku hareereysaan oo aad diidaan cadow inuu usoo gudbo idinka ayaa leen ka sugayaa in aad gacmaha isqabsataan oo iscafidaan idinka ayaa leen ka sugayaa badbaadada dalkiinii oo dhan badbaadada dumarkiinii oo dhan badbaadada caruurtiinii oo dhan meel kasta waa la dayacma inkaarti dalka qof walba ku dhacday wax banaan ku nabad qaba ma jiro kuwa banaanida jooga ha u malaynin inay ku nabad qabaan wax yar oo xalaal cunaha ka fiyow intii kale oo intaasun xalaal cunkaana ay murugeysayn oo ay ku hayaan ilaahu dalkeenni deji ilaahu dadkeenni isugeey ilaahayow nabadda keen ilaahayow ummaddan deji dad ku haayo wax yaraa ka fiyow intii kaleeto waxa weeyaan kuwii dadkii ku soo caasiyey intana waa ku caasiyeen dalkii ay tageen ayagana dhibaata uga dhacday marka dalka wuxuu leeyahay nafsi dalka wuxuu leeyahay inkaar dalka iyo ciidda awowayaashaa ku berbergareen oo barwaaqada alle ku siiyey ilaahay waa kugu eeganayaa waxaan idin leeyahay walaalayaal dhalinyarada soomaaliyeed oo waxaan idinkaga tegayaa waxaan idinku waaninayaa waxaan idinkula dardaarmayaa haddii tii alla ii timaado ilaahu waa ii jeedaa waxaan idinkula dardaarmayaa qabyaalada iska ilaaba qabyaalada ilaaba qabyaalada ka carara qabyaalada walaalka cadow lagaaga dhigay ma aha qabyaalad waxa weeyaan waa waxa weeyaan taasi waa dhibaato tan ugu weyn waa walaalkaa waa kii cadowga kaa badbaadin lahaa
وكين كابت بادن لها نيجيريا وكين كابت بادن لها معيتين صور افريكان وكين كابت بادن لها كينيا وكين كابت بادن لها اثيوبيا وكين كابت بادن لها قف كستو عن صومالي هي لكن صوماليا صومالي كان بت بادني بكس وضد كاني مركا وضده يحمانتا اي نمان كدنا استياشا دنا استياشا توغدا اي كدا دعيين كويناد وقضت يوم حيت بلاير أيد كده عند عيان أنت ضن استياشة أو ضن تخاص كأودتي كل جود بربرواقوبي كل جود الدنيا دي نكون ناحي كل جود الدنيا ده تجا عروه دي كان عرها وقبل حيان مال وربا يبو أي كل جود متقنا وضن كل هاد دول هاي أنا عم بضحك أهل كبحة وحقولنا شيء ويلك كونفرت شوغا وحقولنا شيء كمبرا وشوغا وحقولنا شيء ويلك قلبيت شوغا صومالي قلبيت ويلك محيط وقوي شوغا ويلك محيط باري شوغا ويلك ميلك استجوغا أول كل اللان أيا قولنا شيء أول كل اللان لان كترضى كبراتي لكن أول كل اللان باقولنا شيء أول كل اللان باقولنا شيء وحال أغاتا أمضى صومالي يدي إنا صومالتين هل فاملتين براتين كليه انت أغاتا إنا ضد الصوماليين إسلامتين إلى هذو في عالم سين أوجادة وحن الله يهدان يرضى الصوماليين وحن الله يه أستاجة أو جرب سيا ملك استوى شوكتان هادات قبل شوكتو هادات طويلة شوكتو هادات كل نشاع عاصمة ده هادات كل نشاع أنوير أستاج دولة دارا خير فرماجو إيو ولكن ثابت إيو محيط إن حرية إلى ليها وادد إله إسلام دانتي وادد إله سبحانه وتعالى سكيني وأضد رب الصومالية بالبلد، وأضد مقع الرئي بدونا، أضد مقع وحك الرئي، مقع وحك الرئي، دولة أنا أفر سنة بس هنا للجوك تاع، أفر تصنع كلام دولة شرف له كلام نوع بانه سأو أب إن الدلك يدتك أشقى يسون، وحي أبي هين دلك يدتك إنه أشقى يان، تنكره كذا بيسنا وحي أجان دون تاع إن الدلك يدتك أشقى يسون، حتى إذا يرد الصومالية دعمها يسقسطنا، وحي نقول دونا باور فل سد الدنيا ذكلي، ماشي أنا هذا ما أنت أنجوجنا أو أنا قام كنا الله dalin yarada power bay kaleeyeen dalin yarada ayaa madaxdooda wax ugu doorta madaxweynaha oo wax la dooranayo waa mid dalin yar soo dooratay oo ay way ayagu ay arkaan benefit inay ka soo galeeyso ama wanaag inuu ka soo galeeyo ama ayagu inuu shaqeyn doono ay ku doorteen way ka baxday sheekaran inaga ku jirno oo 2017 aan ku jirno adduunyada 200 oo sano ka hor bay ka baxday qabyaalada 200 oo sano ka hor bay ka baxday qabyaalada dalin yar 200 oo sano ka hor ayay ilaabeen wax la doon qabyaalada waxa isla nool adduunyada nation-koodii oo dhan waxa iska nool la nool madow iyo cadaan iyo blue iyo green iyo kulli iyo diin oo dhan baa isla nool only dalinyaradu waxay firshaan ninka madaxda noqonaya dalkayga muxuu u sameyn doonaa koow dalkayga aniga muxuu ku soo kordhin doonaa dalkayga ma raba intaas oo kale inay gaarto dalkayga ma adkaynaya number 2 na waxay leeyihiin dalinyarada muxuu u qaban doonaa waxbarashada muxuu free ka dhigi doonaa maxay tahayna muxuu benefit soo gelin doonaa arruuraha iyo hooyooyinka yar oo kaligood aan haysanin aabayaal waxyaabaha dhalinyaradu ka fakarto iyo dadkeena Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed meesha ay taagan yihiin 2017 waa wax aad u foolxun waa wax aad u foolxun ilaahay naga bixiyo waxaan noo kalifay idinka ma aha idinkana aniga dambiga idin ma saarayo waxaan ogahay inay keeneen siyaasiga tuuga ee qabyaalistaha ee kala qoqobay dadkii ee siyaasadda qarmuun oo qabyaalada awata oo ku shaqeysa intaa kaliya inuu ku beeray baan ogahay intaas ku shaqeysa asagaana ku beeray marka walaalayaal ku dadaala oo u istaaga oo u istaaga inaad ummada Soomaaliyeed meel kasto aad joogtaan midnimada ummada Soomaaliyeed raadisaan dhalinyarada iyo gacmaha inaad qabsataan inaad kulligeen walaalayaal aad is cafidaan oo Ilaahay dartiisa aad isu cafidaan oo aad haddana badbaadisaan dalkiini iyo dadkiini in aad ogaataan dadkiina dhibaatada dadkeena ku dhacday waxa keenay tuugo 12 midkood ah wax badan ma aha intaasna waa far ku tiris oo iska qaban kartaan dalkiina waa badbaadin kartaa maanta dawladdan uu iskaaga dawladdeenaan aan garab siino midnimada aan xoog ka saarno ummada Soomaaliya dib u soo wada noqoto kulligeen nimca iyo barwaaqo ilaahay oo xataa dhaqaale badan ma aan lahayn laakiin hadaan nabad helno oo maxay tahay geedaheena talaalka beerano oo beerteena yarta ayaan bad intaan qaadano dhulka ku garaacano war halkaas aan saligeen intaan dhigana salaada ku tukaneena idinkana nabad nabad iyo caana helaysaan dhulkeenana waa dhul barwaaqo oo gaaskeena iyo adduunyadeena ayaa soo wada bixi doonta dhulkeenana walaalayaal barwaaqo iyo nabad iyo wax walba ayaa soo bixi doona hadaan nabada xoog saarno midnimada ummada Soomaaliyeed xoog saarno qabyaalada ka tilaabsano
إن الله أنت محيط اللي بديد أه عن أوجانه أو عن كيس تاجنا دولة دينا عن أتكيسونه كنت أدين شيء يا قول أنت سال جوجارا سومالي قول أنت سال جوجارا وحد سمين سان أوكليه إن المر والبابا وناجا عاد كود داشان إن المر والبابا ولا لي الوناجا كود داشان إن وحد ويان أمة الصومالية ده لان غير الصومالية ده سبيشلي وحد وقعتان ما ننتي دولة دان دلتها يصدح بريبي ترتي مركة معارك برناك أصوب بحين أو يا أركان الدنيا دي سيدة أقع سنتاي الدنيا دي سيدة فرحة قدرانت أمة الصومالية سيدة أود أويدي أمة الصومالية سيدة أود فرحة أمة الصومالية سيدة أود حبي نقدين دولة دان سيدة محيط أو أركان إني وحكم بدلي دونان أمة الصومالية إسلام مركة تري مركة جرين صدح بري أي بلابات معارك تدح بري مركة جرين سبب تاسو وحيتاي dalkeena 72 sano cadaw badan ba ku soo shaqeysanay dalkeena 27 sano waxay yeesheen cadaw tirada ka batay oo Soomaali ah dalkeena cashuur laga ma qaado dadka oo maxay ku shaqeysto ku ganacsada kuwa oo maxay tahay rich isaga noqday without no reason oo meel ay lacag ka keenin ayna jirin oo dhulkaaga gatay oo badi qaar gatay oo bariga qaar gatay oo meel walba dad la dajiyay aan la aqoon meel ay ka yimaadeen ayaa jira waxaan rabaa inaan waxaas ku dhex jirno waxaan rabaa inaan inta ku dhamaano waxaa rabaa in dhulkeen inta ku dhamaado oo ku tago waxaa la rabaa ummada Soomaaliyeed sida ugu jirto inay ku leeyto oo ku dhamaato laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay kakaca fadhi idin meeka kakaca aqliga ka shaqaysiya kakaca cadaawaha isu dhiibinina kakaca nimanka cadawga gudaha noogu jira oo bahalka iska fariista nasta dhaha intaad xabadaha ka qaadaan adeer nasta dhaha in kaan Allaah kugu riday naso qabyaalada ma marabnay qabyaal waa tii asaagee naga reebtay waa tii beerarka naga bixisay waa tii kaliya naga bixisay waa tii bariga lagu daadisay waa tii anagoo nool nalo gatay waa tan meel walba na dhigtay qabyaalad ma rabna waa inaad dhahdaan waa inaad ka istaagtaan walaalkaaga meel kasta ku noolna wiil kasta oo dhan yaro Soomaali ogow inuu yahay kan bari ku badbaadin doona taas aan rabaa inaad idin sheego wiilka waqooyi jooga waa kan bari inuu badbaadin doona wiilka maxay tahay koonfur jooga waa kan bari ku badbaadin doona kan waqooyi jooga wiilka bari jooga waa kan bari ku badbaadin doona wiilka galbeed jooga waa kan bari ku badbaadin doona waxaad ogaataan idinka inuu yahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo idinka inuu yahay waxa dalka Soomaaliya sugayo waxaad ogaataan idinka inuu yahay cadaawaha meel walba jaqiiqda ku soo haayo oo miciyaha ka soo lisanaayo oo dhinac walba ka soo taagan oo ogaaday dad jira inaan ahayn dadka la raba dadka inay dalka ka badbaadiyaan inay idinka tihiin dadka la raba inay wadankooda daba qabtaan inay idinka tihiin dadka la raba ummada Soomaaliyeed oo kala tagtay kala yaacday oo balaayada la dhexdhigay oo tuugadu ka shaqeysatay tuugo mafia ka shaqeysatay oo ku kala fogeysay qabyaalad oo ayagu si ay u dhirgaan kaliya ka fakaray oo dadkii oo dhan dhameeyay oo kuliga qaarna badaha ku guray qaarna bariga ku cunay waxaas oo dhan maxkamad in la wada keeno waa ADN laakiin idinka waa inaad u istaagtaan dalka waa in dhalinyaro la wareegtaa war dalka waa in dhalinyaro la wareegtaa war madaxda Soomaaliyeed oo dhan dhalinyaraha laga dhigo oo dawladda hadda ciidanka dhalinyarada aan aragnay kulli ha loo dhiibo ha laga dhigo kulligood ha laga dhigo ciidanka mid walba oo ciidanka haysta iyo mid walba oo maxay tahay meelaha sare ah kulligood ha laga dhigo ayaa uun baan dalka badbaadin doona qabyaaladana quraan ha la iska saaro dhalinyarada Soomaaliyeed oo qabyaalad meel isaga xira inta ayaan intaga tagaya oo iga tala ah oo iga dardaaran ah waa jaceyl aan u qabo ummada Soomaaliyeed waa jaceyl aan u qabno ummada Soomaaliyeed haddaan nahay midnimo qaran annaga midnimo qaran ahaan hadda waxaan arkay kuwa laba lacag baa la siiyaa baalki baa la siiyaa lacag waa la siiyaa lacagta la siiyaa ku sheegaa waxay tahay qalbiga yaga nadiif ah waxaan jecelnahay Soomaaliyo dhan ilaahay subxaana wa tacaala baa wanaag na siiyay oo baawar na siiyay oo qurux na siiyay oo na siiyay wax ummada Soomaaliyeed ka maqnaa that's exactly waxaan haysano oo lacag ah kulligeen dad masaakiin oo meelaha kale ordaayo shaqaysto iska ordaa iska galalab ku jiro dhaylgooda raadiyo baan nahay laakiin waxaan qabnaa ilaahay afkaasu nasiiyay oo lacag ka qiimo badan ilaahay wuxuu nasiiyay ID oo aan dadkeenu u sheegi karno ilaahay wuxuu nasiiyay maskax aan ognahay inaan ku raadin karno maskax caafimaad qabto inta aan raadinayno aan u dhimanaynana waa taas marka insha Allah bilmillaahi kariim walaalayaal midnimo qaran waxay u taagan tahay midnimo midnimo qaran waxay raadinaysaa midnimadii ummada Soomaaliyeed waxaan nahay midnimo doon waxaan nahay gumaysi diid waxaan nahay maxay tahay cadaawadiid waxaan nahay nabadiid waxaan necebnahay nabadiid nalama tuso nabadiid waxaan necebnahay wax walba oo maanta raba inay maxay tahay godka aan ku dhacnay oo dheer weli noo sii gooyaan xariga
حرق دير محيط قد دير انكو جرنا حرق يا ربا انه لو جرو مكا يلي قفك حرق ربا انه كو جرو ادو قد دير كو جرتك حرق انه لو كسو دلدلي لها او دل نرسو مالي كسو بحل هايين قولا وحي لا ياعيسا مصاف مصاف ربا انه كو جرا مركا كل يان مصاف تانك قبنو قد انه كو جرنا با اولريد قد انكو جرنا اولريد وحان كو جرنا قد اي وفوق او 27 years انكو جرنا so 27 years ku gudkan ku jirnay ma xargi in loo gooyaa hartaan mise waxa hartaan xargi qoladii gooyneysa inaan ka qabanno bal idinka seeba idin la taa idinka idin diibaya hadda wax garatiin inta bukaan socda iyo inta maxay ta nabadiida iyo inta aqal waxaanu qabyaalada la yaacaysa meelaha la halimaayo laakiin inta wax garadka ah ee damiirka iyo dareemka leh ee aqaliga anoo dumar ay ugu jira ka badan uu ku jiro aan ogaheyn inuu ku jiro inta aan ugu jirta ka badan waxaan wax la hadlayaa wax garadka umada Soomaaliyeed waxa maanta raba godka aan ku jirnay 27 sano meeshii xargan noo soo qaban lahaayeen oo naga soo bixin lahaayeen inay gooyaan ka hortaga dhalinyarada Soomaaliyeed oo waan kula talinayaa dhalinyaro aan meel aan xarga qabannin oo dalkooda ka soo saarin oo dadkooda ka soo saarin hoggaa ay ku dhaceen dhalinyaro ma aha waa baba dhulka hadaad ka yaacdaan iyo dhulka hadaad ku caasiyoodaan iyo dhulka hadaad dadkiina ku laysaana ulka in kaartisa aan ku dhacaysa adna primeer ilaa ku dambeynay walaalyaal dhammaantiin waa walaashin midnimo iyo barnaamijka midnimo qaran oo marka sabahda midnimo ay u taagan yihiin inay wacyigeliyaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay wacyigeliyaan walaalaha Soomaaliyeed ee ka quustay rajadii dalkooda inay wacyigeliyaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee iska dhigay rajadii dalkooda inay wacyigeliyaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee qalbi jabku ku dhacay ee balaayadu meel walba ku awdatay ee balaayadu meel walba qol ku xiratay ee dadkoodii maxay ta laga xannibay ee maxay ta kulligood meel walba ku ciilkaan biyeysan oo dhinac walba cadaawul kaga soo baxay waxa ay ogaatay magaalo kasto Soomaaliya kamid ah dadan la aqoon baa jooga meel ay ka yimaadeen lama yaqaan saasana loo ku soo faafay sida in jirtii adda walaalka baa lagu diray walaalka iska ilaaliya lagu dhahay walaalka ka carraa lagu dhahay marka insha Allah ka fakara hadalka aad dhahayo ka fakara hadalada aan dhahayno everyday hadaan nahay midnimo qaranna dib u eega adoon iska waalin oo waheeq bil hebelaynaa la yaacin iyo maskax yar oo aqal xun ah meelaha lagaaga soo dhacay la yaacin ka fakara walaalayaal waxaan idin sheegayna anaga ummada Soomaaliyeed oo dhan waa isu ka yimid waxaan raadinaynaa dhamaan ummada Soomaaliyeed nation of Somalia waxaan raadinaynaa nabad waxaan raadinaynaa barwaaqo waxaan raadinaynaa midnimo waxaan raadinaynaa dawladaha dambana inay hagaagaan dawladdana waxaan ugu mintidaynaa inay hagaagto oo aan u ogolaanaa jaanis inaan siino dowlad lama arki mucaarad adduun walka meel walba waa ka dhaca laakiin mucaaradku raad awey ma aha mucaaradku waxa weeyaan inuu taakuleeyo dowladda garab istaaga dowladda laakiin uu adliis maaliye ay isdhaayaan alla ilaahay meelahan ay ka tageen meeshan uu ku ficnaayo laakiin meelahan ay ka tageen birta inuu meeshaas ku qabsado oo dhaho oo anagu waxa wax ka bedeli karnaa meesha ayuu ka tageen ayaa wax ka bedeli karnaa laakiin lama sheegin adduunyada mucaarad dhahaayo dadkaas ku qabiil ma lihiin qabiilkayagu aanu meesha koraa hadday kori waayaana waa dileyna ever lama sheegni taas maskax gaabni yac caqli yaro iyo jaahilnimo jaahilnimo iska baratay waay adduunka lama sheegin dowlad saddex beri jirta oo la mucaadaraayo mucaadaraayo because maxaa la jiraa mucaarad mucaaradaayo because dadkaagi ma aha ee qabiil hebel waay dowladda afarta sano oo ay korto waxaa dadti xisbiga raba inuu hadhow tartamo wuxuu aruuriyaa qaladaadkooda wuxuu aruuriyaa meelaha ay ka liitaan at the same time garab buu siiyaa wuxuu tusaa inuu garab taagan yahay wuxuu la shaqeeyaa run buu la shaqeeyaa laakiin meeshii ayuu ka qalloocnaayeen ilaa wax adduunka barafakti ama jiro wax adduunka dhammaystiran ilaahay subxaanahu watacaala ma sheegin oo ma dhihin waxaasaan dhammaystiray oo forever ah meesha ay ka qalloocan yihiin ayay rajis garaystaan oo ay dhahaan okay intaan ayay dowladdan ku qaldanayd annaga xisbiga cusub oo aanahay intaan ayaan ka soo horjeednaa intaanan diidi doonaa annagoo ah xisbi isku duuban oo Soomaali ah oo Soomaalinimada raadinay oo wanaagga Soomaaliyeed taagan xataa xisbi qabool qabiil ku saabsan Soomaaliya ma xaytay in ma noqon doono inuu Soomaaliya wado ama Soomaali u shaqeeyo ma fahantay haddii ay dowladdan sii fiicnaato oo adigu ayba sii wanaagsanaatana waxaaba laga yaabaa ummadda Soomaaliyeed ee daashay 27 years ka daalanayd inay 4 sano iska daayay ay annada 4 years kalena haddana sii doortaan waayo haddii wanaagaas ayagu ay tusaan oo wanaagaas ay keenaan oo wanaagii 7 ilaa 10 sano maqnaa ay helaan
تأمضوا معهن بحيث حيوان أمضوا حي هلا يوم ماشي نبعد نفط وشفتوا نفط أرضي وقائم تار نفط ماشي نبعد هلا يسو أي يكون صنيصة وبريالتي ده لكن حسب جرب إنه كهري ما هذا وإنه بسمع وإنه نقدر حسب بحيث بريتو أكو كاني كره وح كسر سن إنه بدلي كره لبعض هذه وضكاسي هاي ستي أنتي دولة دان هاي ستي لكن حسب لسه تاجن أنا غريبة لأن هاي hadaan reebal anaga aan noqon baraayn ministerka ama aan noqon madaxweynahaana ma laga talin karo xisbi la soo taagan oo dadkii Soomaaliyeed raba inay qabyaaladku maxay maamulaan xisbi ma aha waxaas xisbi lama dhaho qabyaaladaasi waxaas waa laga tagayaa ummada Soomaaliyeedna waa ilbaxayaan ummada Soomaaliyeedna maxay way ka tirlaabsanayaan qabyaalada biidmillaah insha Allah insha Allah ilaahay subhanahu wa ta'ala hayna tusu oo ilaahay hanna gaarsiyo dhamaanteen inta jacal Soomaalinimada iyo wanaaga waxay noqon doontaa Soomaaliya إن أيه شون حسبيو قروح بدن أو ذلك إلالية أو أترتما سيدي اللي أركي جري الدنيا ذا حسبي ذا أترتما أو عن دعية باب من اللهين أو عن محيتي إن قبيال اللهين أو أقان إيو وحقبط الغترتما بإذن الله تاسي نغضنطا لأن يرد الصومالية دو منك أيان دين دوبي ما أنت برنامج كان وحان الله يهي إلهي سبحانه وتعالى دمانتين ملك استوان شوق نومة الصومالية دو هاسوكين دوبو لأن يرد الصومالية دو حقولتا لنيا مبدغين كبحان مقدقة إنك بحان مقدقة إنك بحان مقدقة إنك بحان أو ذلك وضع يدك كود بتباديان أو أمضى الصومالية وناقة تسان أو أيق ولا يرضى كل أول على هذا قعن تقبطان أو نهان هاي والله إنك لك هاي لكن we are one people we are one nation بحيث إن نجا أيات together نقولنا لا يرضى الصومالية مركزته أجوكته badii be ku dhamaatay bari be ku dhamaatay dhinac kastaba magaalo kastaba wadan kastaba waxa ay saas u noqdeena waxa weeyaan kala fogeynta la kala fogeeyay kala maxay tahay xuquuqdaha la kala galiyay ee wax tar laanta wax la tari waayay dhalinyarada meelba ku silicsan tahay waardiyasha laga wada dhigtay baba ayay kaligood laga dhigay inay yihiin alshuushu alshaasha meel walba qof qorta looga jaraayo dhalinyarada Soomaaliyeed oo waxa sidinka unba iska saari karaan waxaan kaga tagayaa walaashin midnimo iyo tiim midnimo qaran oo mar walba wanaag ummada u taagan assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh